kulan wanaagsan kusoo dhawaada barnaamijkeena xogaha dunida ee kusoo gudbino warbixinada Soomaalida iyo xogta caalamka ee degel heysta. Barnaamijkeena waxaan idinku soo gudbin doonaa dagaalka magaalada Boosaaso oo galay maalintii labaad iyo dagaalka socda magaalada Boosaaso, dadaal xabad joojin ah oo laga bilaabay magaalada Boosaaso, iyo TPLF oo qirtay in diyaaradaha drooniska ah ay wax ka beddeleen isu dheelitirka awoodda ee dagaalkii dalka Itoobiya, iyo warbixino kale ayaan idiin soo gudbi doonaa. Dagaalka Boosaaso ayaa galay maalintii labaad. Ciidamada Puntland ayaa la sheegay in Saaka ay weerar ku qaadeen xarunta ciidamada Puntland ee BSF ay ku leeyihiin magaalada Boosaaso oo ku sugan yahay agaasimihii xilka laga qaaday Maxamuud Diano. Wararku waxay intaa ku darayaan in xabadda weli ay socoto barakac, ayaa laga sheegayaa qaybo ka mid ah gobolka Bari. Inta la xaqiijiyey tan iyo shalay, waxaa dagaalkani ku dhintay 7 qof oo askar ku jirto. Dagaalka ayaa hadda laga cabsi qabaa in uu ku sii fido qaybo kale oo ah magaalada Boosaaso. Xarunta hay'adda ee BSF waxaa shalay la wareegay ciidamada garabka madaxii hore ee hay'adda, ka oo sheegay in isdifaac ay ku jiraan. Xaaladda Boosaaso ayaa faraha ka baxday, waxaana bilowday dagaal mudooyinka ugu dambeeyey laga digay inuu ka qarxo magaalada, kaas oo hadda saameyn ku yeeshay dhaqdhaqaaqa iyo xasiloonida ka jirtay magaalada Boosaaso oo ah magaalada ugu weyn ee dhanka ganacsiga ee maamul goboleedka Puntland. Madaxweynaha Puntland Siid Cabdulaahi Danay oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Baydhabo ee maamulka Koonfur Galbeed, oo ka qayb galayay dabaaldega sanad guuradii saddexaad ee doorashada madaxweynaha ee Koonfur Galbeed lafta gareen, ayaa dib ugu laabtay magaalada Garoowe iyadoo ilaa hadda madaxtooyadu aysan ka hadal dagaalkani. Intaa waxaa dheer, waxaa lagu waramayaa inay socdaan dadaallo oo lagu doonayo xabad joojin dagaalka magaalada Boosaaso. Warbaahintu waxay sheegeen ilo wadadii lagu kalsoon yahay iyagoo soo xiganaya inay socdaan dhaqdhaqaaqyo oo ay wadaan waxgalka magaalada Boosaaso. Waanwaantani waxaa hogaaminaya siyaasiyiin iyo sidoo kale odayaal, waxaana ka mid ah siyaasiyiin xilal sare ka soo qabtay Puntland ayna ku jiraan madaxweynayaashii hore iyo sidoo kale madaxa hay'adda BDRC tarafyada. Waxay si iskooda ay isugu xilqaameen inay ka shaqeeyaan nabad ku soo dabaalida magaalada Boosaaso si looga baaqsado dagaalkan inuu noqdo mid masiibo ah oo ku sii faafay magaalada. Waxgalkani ee waanwaanta wada ay warbixinadu waxay sheegayaan inay isku dayayaan inay la fadhiistaan labada dhinac oo ay ka mid yihiin hoggaanka Puntland iyo dhinaca agaasinka ee xilka laga qaaday ee hay'adda BSF. Wararka ayaa intaa ku daraya in kulan hordhaca ay la qaateen madaxda Puntland, kaas oo ay ku qiimeynayaan xaaladda magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, weli lama shaacin waxyaabaha ay ka wada hadleen mas-uuliinta sare ee Puntland. Wasiirkii hore ee arrimaha gudaha ee Soomaaliya Cabdi Faarax Juxa, oo qoraal ku taabacay ciwaankiisa gaarka ee mareegta Facebook, ayaa dagaalkani wuxuu ku sifeeyey bar madow oo taariikhi ah. Xabadda Boosaaso ka dhacday maanta waa bar madow oo taariikhi ah, waa ceeb, abaaldhaca iyo gabka weyn ee loo geystay Boosaaso deeqa. Waa xabad oo hoos u dhigaysa magacii iyo miisaankii iyo sharaftii reer Puntland, ayuu ku daray. Juxa oo taageeray dadaalada xabad joojinta ah ayaa xusuusiyey qaybaha kala duwan ee bulshada Puntland in ay u istaagaan si nabad loogu soo dabaalo xarunta ganacsiga ee maamulkaasi ee Boosaaso. Xilliga adag iyo hogaamiyaha dhabta ah soo baxa ee waxaan sugaynaa in hogaamiyaha dhabta ah oo lagu seexdo uu soo baxo, ayuu sheegay. Jeelka cusub ayay tani imtixaan ku tahay, ayuu raaciyey. Hay'adda BSF oo shaqadeedu tahay la dagaalka argagixisada ayaa waxaa taageerta dowladda Mareykanka oo dhaqaale iyo tababar ay ka hesho, taas oo ka dhigtay in hoggaankeeda lagu loolamo. Puntland ayaa isku dayday in isbeddel iyo dub habeyn ay ku samayso hay'adaha amniga si loo xoojiyo awoodda iyo tayada ee ciidamada, siday sheegtay. Hase ahaatee, hay'addani ayaa diiday safaaradda Mareykanka iyo war kooban oo ay soo saartay waxay ku sheegtay in ay ka xun tahay dagaalkani, waxayna ugu baaqday in si degdeg loo joojiyo dagaalkani oo la isku dayo in xal wadahadala
dhibaatadani lagu xaliyo dhanka kale warbixinada kale ee xogaha dunidana kooxda degreega ee maamula waqooyiga dalka Itoobiya ayaa ku eedeeyay in weli dowladda federaalka ee dalka Itoobiya ay wado duqeymaha iyo bartilmaameedyada ee kooxda TPLF tan ayaa imaanaysa kadib markii kooxdu ay shaacisay ciidamadoodu in ay isaga baxeen guud ahaan gobollada ay ka joogeen amxaarada iyo canfarta maamulka Addis Ababa ayaa wax jawaaba ka bixin eedaha iyo baaqyada ee ka soo yaray fallagada TPLF ee ku aadan xabad joojinta Mareykanka iyo Britain ayaa sheegay in horumar iyo fursad wanaagsan ay tani u tahay wadahadallo duqeymaha ay fuliyeen diyaaradaha droneska ayaa waxa si weyn ay u beddeleen isu dheelitirka awoodda ee dagaalka sokeeyaha ee ka dhacay dalka Itoobiya bil ka hor ciidamada Tigreega iyo u muuqday kuwa ku wajahan caasimadda Addis Ababa iyagoo u jiray qiyaastii 200 oo kilomitir Addis Ababa haddase waxay u muuqdaan inay ku jiraan dib u gurasho buuxda waxaa la sheegay in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Shiinaha Turkiga iyo Iiraan ay culays ku noqdeen dagaalka inay sii wadaan kooxda fallaagada ah ee TPLF kadib markii bartilmaameedyo oo hawada ay ku burburiyeen xarumahooda saadka iyo sidoo kale howlgalladooda ee dhulka dowladda Itoobiya ayaa hadda ku guuleysatay in dib ay ula wareegto inta badan ee gobollada amxaarada iyo cafarta su'aashu hadda waxay tahay dowladdu ma sii wadi doontaa weerarada iyadoo heshay kalsooni horle mise waxay la fadhiisan doontaa kooxda fallaagada ee TPLF si loo soo afjaro dagaalka sokeeyaha ee 13 bilood ka socday dalkaasi oo dhibaato bini'aadanimo sababay militariga ee dowladda federaalka ee dalka Itoobiya ayaa shaaca ka qaaday in militarigoodu ay galeen magaalada Alamata oo ah goob lagu muransan yahay oo ku taala koonfurta gobolka Tigreega talaabadani ayaa haddii ay dhab tahay waxay noqonaysaa markii ugu horreysay oo ciidamada dowladdu ay hoggaaminayaan ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu cagta saaro galitaanka magaaladaasi tan iyo xagaagii lasoo dhaafay bartamihii sanadkii hore xogaga Tigreega ayaa markii ay ka baxeen amxaarada iyo cafarta waxay rajaynayeen in la gaadho xabad joojin hase ahaatee dowladda ayaa u muuqataa in weli ay ku adkaysanayso inaysan joojin doonin dagaalkani afyeen u hadlay Tigreega gadajo reedha ayaa wareys u siiyey warbaahinta wuxuu ugu baaqay in xukuumadda Addis Ababa dunidu ay ka dhaadhiciso xal siyaasadeed in lagu xaliyo dhibaatada hoggaanka TPLF ayaa beesha caalamka wuxuu diray wax u eg qayladhaan oo ay uga codsanayaan inay caawiso sidii xal siyaasadeed looga gaadhi lahaa dagaalkani afhayeenka Tigreega ayaa si buuxda wuxuu xaqiijiyey in kooxdoodu ay guud ahaan ka baxeen amxaarada iyo canfarta bayaan uu soo saaray reedha ayuu ku sheegay inuu ku xaqiijinayo guud ahaanka bixitaanka ee gobolladaasi ciidamadooda tan iyo markii abay uu tagay jidaha hore ee dagaalka waxay si soo tarayay golaha ciidamada federaalka ee ay ka gaadheen dagaalka ay kula jiraan kooxda TPLF kooxda Tigreega ayaa sidoo kale qirtay in dhibaato weyn ay ka soo gaadhay duqeymaha hawada oo dowladdu ay u adeegsanayso diyaaradaha droneska ah ee Turkiga ay ka heshay kumanaan qof ayaa lagu dilay dagaalkani gobolka Tigreega ee qoyiga Itoobiya halka malaayiin kalena ay ka barakaceen ku dhawaad 10 milyan oo qof ayaa hadda ku jira xaalad oo eeg macluul baahsan oo u baahan gargaar bini'aadanimo xogeenna waa inta xogaha kale gadaal idinka soo gudbi doono nabadgelyo.